taliska qaybta 20aad gaar ahaan gutada 15aad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidan dheeri ah geeyay deegaanka ceel dheere iyo aagga ku hareereysan kuwaas oo qayb ka qaadan doona sugidda amniga iyo xaqiijinta isu socodka gaadiidka adeegsada jidka isku xira gurceel iyo dhusmareeb howlgalada ciidamada iyo fadhiyadooda ayay kormeer wadajir ah ku soo mareen taliyaha gutada 15aad General Mascuud Maxamed Warsame gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la dhexay Cabdullaahi Abuukar Xasan iyo Saraakiil sare oo ka mid yahay xeerilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug gaashaan la sare Cabdullaahi Maxamed Muuse Keyse mas-uuliyadda amni oo ah tan ugu mudan ee u baahan taxaddar ballaaran iyo fulinta amarada saraakiisha sare ayuu gaashaan la dhexay Cabdullaahi Abuukar Xasan gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta galmudug kula dardaarmay askartii hore u joogtay deegaankan iyo kuwa xoojinta loo geeyay inay ka soo dhalaadaan iyagoo ilaalinaya heybada ciidanimo waxaan rabnaa cudurka ugu daran ee jiritaanka ciidan waa amar diidada ciidanka ka dhex jirta waxaad u dhisan tihiin hab ciidanad u dhisan tihiin waxaa la idinka keenay gobollo kala duwan dalka idin mideeya taliyad leedihiin taliya ururad leedihiin taliya horinaad leedihiin taliya kooxo ilaa taliya unugad leedihiin intaasuba waa sarreyn sharci oo uu ku dhisan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhisan yahay sharcigaas lagu dhisan yahay ee ciidamadu ay ku kala awaamir qaataan qofki ka baxa asgarigu inuu ogaado waayo marka hore inay jiraan qofki asgarigi ka baxana inuu ciqaab mudaysanayo inaad ogaatiin waayo waxaad joogtiin magaalooyin meel agtooda joogtiin dadaa idinku jiifa jooga magaaladan hadda aan joogno iyo magaalooyinka kale oo ka agdhow waxaan rabnaa haddaadan horu ogeyn inaad hadda ogaato maxaa jira la xisaabtana ka furan maxkamadeed amar diidada taliyah ee ku aadan ciidanku inay ka diidaan sharciga mamnuuc ay ku tahay qaadashada amarrada taliyuhuna waajib muqaddas ah ee ku aadan habka dawladeed waxaan rabnaa asgariyow asgari qarnaa tahay waxaad haysato dhan macallafahaagu qaran waay taliyaha ku hoggaamiya ee sharciga kugu hoggaamiya ee taliya ku ahna awaamirtiisa inaad raacdo waajib muqaddas ah taliyaasha ololka ee mas-uulada ka kala ah kooxaha iyo unugyada iyo ururada ka ah waxaan rabnaa inay la xisaabtamaan ciidanka ay hoggaamiyaan qaabkay ula xisaabtamayaan taliyaha in ribood la siiyo waaye 24 saac gudahood nin kastaba inta loo dhiibayo uu mas-uul ka yahay inuu taliyaha ribood ku siiyo waaye maanta ninkuu waayo oo bilaa fasax iska maqnaa inuu la wadaago taliyaha cawada ribood inuu ku siiyo waaye taliyahana waxaa waajib ku ah ninkaas inta loo yeero in la xiro waajib ku ah maxkamadda la saaro ma ku sii jirto waqtiga dagaalka sharciga waqtiga dagaalka iyo sharciga waqtiga nabadda jiro sharciga waqtiga dagaalka wuu adag yahay sharciga waqtiga dagaalka waxaa furan wax badan sharciga waqtiga nabadda waxaa furan wax badan oo aan furnayn waqtiga dagaalka asgarta baxaysa ee iska baxaysa ayadoon amar haysan oon taliyaashoodu aysan amar siinin beriga kadib haddaadna hore u ogeyn ciqaab waay ceel dheere oo dhowaanahan howlgallo dheeri ah ay ka wadaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida ayaa haatan u muuqda mid xasiloonidiisa ay dib u soo laabatay kadib markii ciidamadu tilaabo adag ka qaadeen kooxaha nabadiidka ah ee al-shabaab oo dhowr jeer hore isugu dayay inay aarbushaad ka geystaan nawaaxiga deegaankan
عبد الله ورسمره بلور باهين تقرنكا بسمره